وبالمناسبة مالن كان يوم عاشوراء وهذا أن كهل ليني وحام مناسبة دوين وأدب الدقاء أي أطهي نمنك ليضر رافضة الشيعة مناسبة أيقو أي دب الدقاء كسا ميانا وحي الأهدان ومالك للدلي الحسين بن علي ويلكي نبي صلى الله عليه وسلم هو هكذا وليس فاطمة الشيء أبي هنا وعليها صحابة كم يدو قيمة بضل النبي وأماني بوها صلى الله عليه وسلم آل بيت كيا مرك الظلم بألوك الدلي مالكي للدلي أي إيجا وحي كردك تان مرك مال أي محوقها أي موتشيان سي الشيكتان حزني إيو مروك إيو محوقها وحلي جري تعسية إيو maalmaha ay karbala tagaan oo muxuu ahaay laga soo daayay aragteen waxay leeyeen marka waa maalinka uu xuseen dhintayo taxsiyan u fadhina oo muxuu ahaay waxaan u baroor diiqayna dhimashadii xuseen waxa isweydiin leh diinteena iyo shariicadeena hal shay laga heli maayo oo nabi dhintay ama rasuul dhintay ama shakhsi qiimo loo dhintay dhimashadiisi ya baroor diiq ku xiran oo cibaado ah diinteena laga soo heli maayo la quraan wala sunnato laga soo heli maayo nabi maxamed ba xuseen horti dhintay maalinku dhintay ma baroor diiqno ya ma lahayo abubakar ba dhintay ma loo baroor diiqo umar ba dhintay ma loo baroor diiqo علي او ابيه اها او لسكو وافقسي انو حسين كفضل بدنا ايا دنتي ما لو برور ديق قالو بيد هدي لي يراد ولالكي حسن با كفضل بدنا لوودو مركه لي يراد حسن يا حسين حسن با فضل بدنا حسن ما لو برور ديق مركه او انت اورغي كوين واحد حسين هي دمشديسي يا برور ديق ديسا رافضدو اوركي كو كعسدان وأنا مسألة آل بيت كلي هذا جبات كخديك ثانو جدك كلهم يان طلا يي آل بيت كي يا وجوه يي ولا لا يي وركالا يي دي قودي يي باش جدك مرك إسكت ضعف فدائه معهاي أن وحفه هنسرين آل بيت كي نبي جبشي هذا أتها عن رافضة آل السنة هو يضل ميانه يلا له وحوى الشيعة هذا سحسن الكهاس على قد دوفسني marka baroor diiq cibaado anagu ma hayno hadii ay cibaado ahaan lahaydna xuseen cid ka fadli badan baa loo baroor diiq ilaa cibaado laga dhigi lahaa laakiin waxa kamid tahay khuraafaadka aan la tiro koobi karin iyo bidac raafidada ayay tilmaamaysaa qayb yar oo kamid ah wax ka waaweyn bay ku jiraa wax ka waaweyn oo shirki ah oo kufri ah oo gaalnimo ah oo ilhaad ah oo muxuu ahaay diin cayb ah oo saxaab cay ah oo muxuu ahaay quraanka iyo ku xad gudubkiisa inta wax ka badan bay qabaan oo mabaadi' aad u fog ah wayan dhamma la wadarkaysan oo dii waagii hore Soomaalidu raafido iyo shiica ma in lahaan jirin laakiin wayan dambe wax walba waan galay raafido waan galay takfiir waan galay خنيسين وحبا اينغا غلاي جندر كي قاربا اينغا غلاي سومارتا قشين كسو ادون كيالاي سوماليد وحبا كا غلاي سوماري وايان دمد كربلا مالمان هاد فيري بركا يمر هيا كو سومالي او علمو وتو او كربلا اي باشيدا كا قيب غلا يا اسكا سو سار ميديا كا سو بخي ور سوماليا كربلا غورما اسارك ما غلا غلا سومالي وي وحسبب اقودي رافيدنا با اقود لكن markii la soo furmay hada wax weeyo wax afkaar fara badan ba markaa yaa ina soo gaadhay dad baana ku saamoobay waliba waxaan ii sheegayaa waa hawl hada inuu socota oo siyaabo kale ka dhisan oo qarsoodi hada Soomaalida uu socota dawlad ba wada Iran la yiraahdo dhaqaaleheedi hay'adkeedii diblomaasiga aha safaaradaheeda waxay kaga duwayeen carabaha way aad ugu gudwayn Iran safaaradaheeda iyo hay'adkeeda diblomaasiga waa hay'ad dacwo waay
في أضير المجال هذا كتشوك تدعوذة وضعي سفارة دي يقول حلان طاح هذا قور ما كشيكي سيديتني سيديدي إيه سيديتن إيه تضوذي سيديتن السقالكي نيروبي مساجد كان حفظ نسلي كوي على فاية بدي لديشري سمقر نسان سكشن 7 وهذا صومالي بابا ديساتي وو مساجدكي كور انتي قرية كاردستان في إيه رسول ريبي إيمان لانتا صومالي هداد من أدو ربطينا داركت مساجدكي انت آير قرية لغاردستو حقا كورا لغاد قط يا إيه رسول ريبي وليلي انتن كتوك تكذا مساجدكاسي مسجد بوان شري دول كوردان مسجد بها قيب يرو odaygii hore masajidka yaani wax way laga soo gaaray qayb ka daganaa ba jirtay marka qoliyo suufiya ay ba ku xadreen jiray maalinka arbacada iyo maalinka jumcada bay ku xadreen jireen waxa iimaan jiray marka safiirka Iran u fadhiyay magaalada Nairobi ma qunsulka ma hatta jirkan ma mulhaqa diiniga ma safiirka iimaan jiray wadaadadan iska xadreenaya oo isaga iimaanaya oo gadaal buu fadhiisanaya hadradaas uu dhigaysanaya markay hadradu dhameystaan ducadu kala qayb galahaya wuxuuga shilimaa uu qaybinahaya gaarigiisu qaraaya yaa waay safiirka carabta ama muslimka oo wadaado masajid wuxuuga ku haysta intuu soo ag fadhiisto wuxuuga u qaybinaya oo wala dhigaysanaya marka هيئات كود الدبلوماسية ما هي الدبلوماسية كريمة دولة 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 فكرية دعوة فافينيسا هيئات كود الدبلوماسية سفارات هي دون وسفارات الدعوة سفير كود دعوة حلسارين سدا سي مركب كوقب سدين دلال فربضان ومسلمين تسندي وإلى هاي والعراق كوقب سدين وهاي كوقب سدين مش اللي لازم هاي هذي لبنان كوقب سدين وهاي كوقب سدين أخيرا مركب يود بيسا يمن هداي ay ku qabsadeen xuuthiyiinta oo meesha la dhigi jiray maxay ahaydeen xadidu la xaraj ila shan lix wadano carab ah qaarna ay qarka u saaray marka anagana hadda kuwaas aan ka midna aan shidda badan ba marka inuu socoto hadii marka hore bulshadu ay iska caabin bilowdana si qarsoon oo tartiib aba loo gelinaya ila ay gaaraan heer ay muuqan karaan magaalada Nairobi waxaan ka warheyna qoliyo Soomaali oo iyaga ka tirsan ayaa xaafada kamida waliba xaafada Sousi meel kamida dugsi bay ku leeyeen dugsiga isaga ah dad Soomaali ah oo sunniyiin ah oo waalid ah baa caruurtooda u geysta meeshaas wax loogu akhriya marka horena lagu dhihi maayo saxaabana lagu caayi maayo eeraana lagu sheegi maayo waxyaalahaana lagu sheegi maayo fikir la yiraado tuqiya wax la yiraada lagu isticmaali waxa lagu leeyahay ahlu sunnah iyo shiicada wax weyn uma dhaxeeyo sidaas afarta madhahabood oo kale uu waayay muxuu ahaay Abu Hanafiyada iyo Malikiyada iyo Shaafiiciyada iyo Hanaabilada idinka soo intan wax idinma dhaxdhaxeeyaan intaas oo kale unba inoo dhaxeysa muslimiinta in la kala fogeeyo ma aha adu inaga daran ba in haysta gaalada waa in iska celinno waa inaynu midowno ayir ba dabinka lagu soo gelinayo marka jidbootood gashana in yar yar ba xaqiiqda lagu taabsiina marka arda Soomaali laga qaado deegaamada Soomaalida laga qaaday ba Iraq iyo Iran ku xareysan oo la soo baraa bal dhafay mid nin ka yimid wadamada galbeedka mid kamid marka wuxuu wani Soomaali xabsiyada wadanka uu ka yimid kamida masajid ku yaalo masuul ka yahay marka muslimiinta xabsiga ku jirto uu yahay sheekh uu yahay oo akhriya marka wuxuu yiri waxaan tagay Iraq baan tagay Iraq markaan tagay waa Soomaali isagu ayaa waxaan iri boo yiri safarada Soomaalida Iraq ku taal ayaa waxaan iri boo yiri waxaad ii raadisan nin Soomaali oo bal Iraqi Iran iyo wuxuu raa marka dadka isagu imaamka uu u yahay ee xabsiga ku jira shiica kamida ilaa muslimiinta ku tirsan Soomaa shiica kamida marka wuxuu rabaa inuu fikirka shiicada wax ka ogaado saas u tagay safaradu tagay wuxuu bal dad Soomaali oo bal aan macluumaad ka helo ugu xira nin bay ugu xireen buu ninkii bay ka xeyay buu
gurigiisa u geeyey wuu imarti qaaday wuu isoo dhaweeyey markii dambe wuu ii kaxeeyey wuxuu ii geeyey wuhi xarun ay ku xaraysan yihiin 20 dhalinyaro ah oo intooda badan waxaa laga kaxeeyey kililka deegaanka soomaalida etoobiya waa laga kaxeeyey waa dhalinyaro yaryar halkaasay ku xaraysan yihiin marka waxaa lagu baraa fikirka shiixada waan u tegey buu yidhi waan salaamay waan iswarwarsannay waan ka tegey buu yidhi ninkii soomaaliga ahay meesha joogay ee mashruuca mas-uulka ka ahaa wuxuu igu qalqaaliyey buu yidhi waryahow gabadh aan kuu guurino eeraaniyad ah ama ciraaqiyad ah mutcadi wa markaasa waxaan ihi buri waryahan de weli kuma qancin shiicanimade anuun shiicanimaba ku qancin miyaanuun mutca geli karaa mutcadu wax weeye gabadha waad heshiinaysaan oo waxaad ku heshiinaysaan inaad muxuu ahay waxna siiso aadna la seexato bil baad la joogi labo suuc waad ku heshiinaysaan lacagtaad siinaysaan waad kula heshiin dantaada markaad ka dhamayso waqti uu kuu dhammaadan waxoogaagaedaad siin waadna isaga tegi maca salaamat illah waxifdi mutca la yidhaahda ayaga agtooda waxay ka mid tahay diintooda asaasiyaadkeeda ka mid وأعماشه وين إفضائش اللي قال لكم بيت مركب متعادي بوسو بندقه وحكول ور متعيسو قبل إيرانية ده خطر أميشة جوجي عراقية ده عربي أنا وحكول راديو ورقصان عربي بيقول ورد ما بكوك عن عينه سبعة متعاد أوسا مية بحول ور أدد بدن وكوك عن عسني بو إسكا جلاني دي ماله إسكا جل ورد ميان منافقية وهذه واحد إسكا داي يعني تمان كبري يلا وصبع جوجي كفر قفصه tana haga ka dhabaysay wuu qalqaaliyay aduu wuxuu yiri ilaahay baa iga soo fakiyay inta yarta ah ee kasoo baxaysa macluumaadka yar yarkay kasoo baxaya ayay ka mid tahay waxaan ka wadaa waa dhawna waa kii muxuu ahaa magaalada Muqdisho waa kuwi xarumaha ku lahaa oo la xiray soo garmaysaan xarumaha muxuu ahaa meel caafimaad ay ka dhigeen oo muxuu ahaa ay ka dhigeen dadkan ku caawinaynaa iyo waa basaas isbitaal baa laga dhigi xarun waxbarasho laga dhigi maktabad baa laga dhigi halkaas ka gabaad marka arinkaas marka waxaan u baraarujinaya munaasabada ayada u baraarujinaya waxay u baahan tahay in taxadar badan la muujiyo